iyadoo maanta gobollada Soomaaliland guud ahaan looga dabaaldegay xuska munaasabadda 18-ka Mayo ah maalintii Soomaaliland guud ahaan ka baxday midnimada Soomaaliya 1919-kii May ayaa maanta waxaa si ballaaran looga xusay magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil waxaana halkaas gaardis kala duwan ku soo bandhigay ciidamada kala duwan wasaaradaha ururada arrimaha bulshada iyo bulshada ku nool magaalada Berber munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay guud ahaan bulshada si maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera qayb ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland iyagoo dhamaantood hadalka halkaas iska daba qaatay ayaa waxay xuseen maalintan iyo ahmiyadda uu leedahay guud ahaan bulshada ku nool Soomaaliland tahashiyay nabad baa ka dhacday dalka barwaaqo la gaaray hore loo maray ictiraaf baa la raadiyay kor baa loo socday maanta ragga dib u soconaya ee hadalka la duqadaya waxba kama jira hadalkooda waxaan leeyahay walaa tusluhu ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ورمك وناج لها لي هقربينا نورش هقربنا ترك سومال الآن وحد سوية اعتراف وحد يا جروبيا إنه هرمر إنه جارو وحن كور رين دونا إنه وين عندنا بخوت السنين أو عندنا وين عن قاسين قاعين نجسينين إن نصه إن نصه بحنا خيرات كنا وابوه ريش لالكي وابوه ريش كنوكي وابوه كان بيرو dalkeen horumar ayuu dhaqaaqay inta ay la shaqaynayay ee ka jirta dalkana Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baraynaa in Ilaahay qalbigooda uu qoyo awalba Soomaaliland ay ahaayeen marwalba Soomaaliland ay ahaanayaan waxay ku qanacsanayaan Soomaaliland waxay ku qanacsan doonaan Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta gooni istaaga Soomaaliland ka soo horjeeda baaba aad ma qari karto Soomaaliland maanta way ismuujisay awooddeedu way muujisay ku qoysa quraan jeey weeye waa qaran dhaqaaqay runtii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ama halkana joogaan ama degmooyinka joogaan ama tuulooyinka joogaan ama meel kastaa joogaane nin kastaaba wuxuu sitaa calan wuxuu dabaaldegayaa sanad guurada 2009-aad ee 18 May dhammaantood waxaan leeyahay ilaahay guul hayna gaarsiiyo dhammaan Soomaaliland oo dhan guul ha gaarsiiyo dhammaantiina waan idin mahadcelinayaa waxa weeye xilli kulmayna ku jirnaa ilaa hayaamahan oo dhanba wax ku mashquulsanaadeen aan ka seexan dabaaldega 18 May marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waqti aad iyo aad u yar halkan waxa ka muuqda dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo runtii ku garaacsaday oo Soomaaliland laakiin ay ka maqan tahay Soomaaliland xaqay ka timi maxay ku timi siday u timi yaa ku tabcay yaa Soomaaliland markii hore xaqay joogtay maxay ahayd yaa si ka soo celiyay asalkeedu cudwa waa in maqashay in joogtayba malaa intii joogtay ee waa yar tahay talaata culiyo axmed salaam diday ayaa ka sii joogay waqtigaasi waa tifra ku tiris maanta raggii joogay taariikhduna waxay luntaa marka jiilkii ogaa iyo jiilkii uga sheekeeyay meesha ka baxaan way luntaa waqtigaas runtii markaad eegto waddanku anigu ka yimid iyo halka aynu maanta joogno waa wax ilaahay nagu mahadnaqo horumarka aynu gaarnay ee dhinaca dhaqaalaha dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshada waa runtii waa mid ilaahay nagu mahadnaqo waxaana rajaynaynaa sanooyinka soo socda إن إلى هاي اعتراف بش بش يمر واقعي نور وحان كلاه بلين يا لما شعب كبير سومال لاند وحان كلاه بلين يا إذا كان دارن كان ملك استوى وشوه ولو إذا كتشوغا بو شعاته يو إذا سوكيو أمبالي أن لين هاي أرن كاسي نواتنا أي كسودا قبل كسول إن شاء الله تعالى وحكونا معنا يا عافمات وحكونا معنا يا إساف كرد وحكونا معنا يا إسا وإذا تشير وحكونا معنا يا وحكونا معنا يا سومال لان وميدا إن شاء الله تعالى هل كان شاء الله توحى مريم إذا حوينا تشبوني سومال لان وفرعا الشقاء وتقي سلام تينا وزي سوى كارسينا يا waxaa jira arrin waxa ka imishaday soo buuro laba beerood oo halkaas deegaan awdka buuro deegaan
وبلا قوة وين سوبر لاند كم ذا أيا وحمد أحمرين خلاف يو كون سغال بغل كوبي سغال شكي سيدي دي تومكي مي يا غودان سومالي لا وحاي كبخدي من نمدي سوماليا يدو غون دولت غونيه ماركاسي سميساتاي حمسه احمد عيد وركه تلفيش كوريال بربره.